مشروع لغو ورهانيو عافمات کا هايدا يدلان کا عيا لغا داهفوري ديگانو ايا دقموية هستاگا غوبالكا بكول اي مامور کن فرقل بيت سماليا مشروع عيا ميد وحبين لغو قوانيو باهيدا عافمات اي كجرا ديگانو دا بكول او اي كميت تهي حدر iyo meel kale isku dugaha wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha xeynka maamul gobolka Bakool ayaa sheegay in mashruucan wax badan uu ka bedeli doono baahida caafimaad ee ka jira gobolka iyo degmooyinka hoostaga hooyada iyo dhalaanka oo haysta oo guriga maamada ka dhalaasa dhibaatooyinka maaragtay meel ku teegin inay han refer gareeyto walaal walaagi iyo kabaasi iyo la tababar doono maaray dadkaas dad la tababar doon nagadaayeen markii la tababar ku baad hool galayeen walaal walaagi markii iyo maaratay critical case oo serial case ee masiyaha ka adkaada in harowaamaha caafimaadkan gudbiyan kuna ka gobol ahaan degmada Waajid iyo degmada Huduriya iyo ku daafurni phase 1 haayti phase 2 ga hadda may ba qorsheysana in maaratay degmooyinka kale gobolka dawladda federaalka iyo koonfur galbeed iyo wasaaradda gaar ahaan wasaaradda caafimaadka jibaab ee diid muhiimiga waa degmadan ka fayl haayti ku biyan wali leenaba marwa caafimaad oo mashruuc haay oo deegaankana dhaxal galanka caafimaadka qofka bani aadanka waa walaan ku muhiimsan caafimaadu wasaaradda caafimaadka saloogayba dardargelin faylaya wada hadii uu neenaa maamulka degmadeena wali leenaba ADA-daas ay kuma hadiyana wasaaradda caafimaadka heedoogi hataa kulayna oo sida World Bankana ADA-dan ma hasanin mashruucana mashruuc deegaankan laga baahanyi xamuudaad raadiya telefishinka city jawhar.